shirka nabadaynta qoomiyadda caanfarta iyo soomaalida oo lagu qabtay magaalada Adama ee deegaanka Oromiya ayaa maanta la soo gabagabeeyay kulankan oo ay soo diyaarisay wasaaradda nabadda federaalka Ethiopia oo socday muddo 2 sano ayaa ujeedadiisu ahay sidii loo xalin lahaa khilaafaadka iyo colaadda muddada dheer soo jiitamaysay ee u dhaxaysa labada deegaan ee soomaalida iyo caanfarta wadahadalna loogu dhameeyo si loo helo nabad waarta oo la isku halayn karo shirkan oo halkudhig looga dhigay isfaham darrada wada hadal ayaynu ku xalin karnaa ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar madaxweynaha dawlad deegaanka Caanfarta awl 4 masuuliyiin heer federaal iyo heer gobol ah iyo sidoo kale ergooyinka kala socday labada deegaan wasiirka nabadda federaalka Ethiopia Andalam ayaa sheegay in qoomiyadaha Caanfarta iyo Soomaalidu ay leeyihiin nidaam dhaqan oo soo jireen ah kaas oo u ogolaanaya inay xaliyaan khilaafaadka kala duwan ee dhexdooda ah ugu dambeyn wasiirku waxa uu sheegay in heshiiskan hordhaca iyo waanwaanta nabadeed ay suurto gelin doonto in deegaanadani ay nabad ku wada noolaadaan colaadda Soomaalida iyo Caanfarta ayaa ah mid sanadihii ugu dambeeyay soo jiitamaysay taasoo ka bilaabatay kadib markii degmooyin ka tirsan gobolka City ee deegaanka Soomaalida ay Caanfartu la wareegtay Sakariye Xanaftire wararka telefishka Saab hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.